waxaa dhacday inaan kuuri isug inaan keen kuuri isug isagii baan la hadla waxaan kuuri waa markii saddexaad ya waxaan kuuri dhigayso maanta runta igala hadal xaqiiqada igala hadal waa maasinta asxaabta inta giftigii soo diras aad ba maasinta walaalayaal waxaan kuuri xaqiiqada maanta igala hadal anu laba jeer dhiman maayo hal mar baa dhintay waa maalinkaad aan kala tagnay guriga igu burburay adigana aan ku waayay waxaad samaysaa baan kuyidhi ii sheeg waxaa jira ii sheeg anigu maanta inaan nin kale guursado ma rabo nin kale oradiis inaan noqdo ma rabo ilmo kale aabo kale inaan dhalo ma rabo ii sheeg ma igu noqonaysaa waan ku rabaa reergayga maan rabaa weliba aan baryayaa oo dalqada aday afkaaga soo baxday mise maanta waxaad ileedahay iga samir wuxuu yihi dhegeyso dhegeyso buu ku yihi gabadh baaban reerkoodii gar doona oo ii doonan gabadh baa reerkoodii ka doona gabadh baa doontay haa reerkii baaba ku sugaya haa hayi waayahay waa maalintii intaan noolaa igu kaa dambeysay arintaana mar dambe kuulama imanayo mar dambena kuuma imanayo juuq iyo jaqtona kuuma odhanayo intii hore aan kuu calaacalayna ka raali noqo intaan ku dhimayna ka raali noqo cabdiqaadirow maalinkaas kolley naf wax jecel go-aanba ma lahee maalintaa go-aan baan qaata gurigaan tegay qolkaygaan iska galay lix casho ayaan inanteer ku haystay laabta aan naaska jaqasay aniguna aan ooyay ugeyso walaalo cabdiqaadirow maalinta wixii ka dambeeyey lix xashaa biyo madow iyo timir guriga iska taalay ayaa ka taalay iyo maxaanku rahdaa caano maxaanku rahdaa niido iyaga yaalay mooyaane intaan kacay jikada soo galay cunto aana karsan ooyay marna biyo cabaya inanta naaskayga jaqasay ama waxa ka hesha miyan ka helin lix casho kadib waan soo kacay go-aan waxaan ku gaadhay anoo dhibaataysan dayacni dhibaatadu sanadaa kasoo wareegtay dhibaatadu igamaba baharasaba maba harasaba maalinkii lay furayo maanto ay markaa laba sano ku beegan tahay subxaan allah maanto la ii furay oo maxaan ku dhahdaa iyo laba sano kadib isku mid ayay tahay cabdiqaadiro isku mid bayba ii tahayba marka waxaan isiri dhibaatada kamaba baxasid ma laga yaabaa laba sano kadib haddaad sidii un tahay inaad haddaad sidii un tahay laba sano kadib haddaad sidii un tahay iska guurso oo nolosha bilbedel bal haddaad maaragtay bal wuxuun samee cabdiqaadirow haddana adigu saddex sanay gaadhay inanteedii maalinkii saddex jira iyadoo sano jirta laba sano kadib anoo laba sano markaa jooga kadib inankii mar walba guurkii weydiisan jiray aabahay baan u yeedhay markaa waxaan kuuri aabe soo fadhiisa halkan aabo waxaan rabaa ninkaasaa guuri soo weydiistay bal inaan dogo oo aan habi noqdo aabo waxaan doonayaa ninka inaan guursado
لكن نكاز إن أنا ما أقعني إن أنا وريب ورمي ميه كم أنا سو كورين إن أدو بنا سو قاتان ربع أيوه إن سو قاتان دوني يا من كوري أيوه أبا هي حجوري دي وان نكارير هبل وكا أنا كنت دباتين كم وقف حنا كم أقعني دي وان ننعين كاي عين كاسا وانا نين عين كاي عين كا أليس كنت يا إيه وانا نين عين كاي عين كا دباتين وكم أوجي إن حنكو راح دا مركا هدي أد جور كوه شي سان أبا أنا وانا كوه كتو عيني يا إلا هم إذا كنت تكتنا كا أقدقو هيو أتقادرو سيدي بان ninki abahay ugu guuriyay hey waxa ugaas internet guursan ki malcaamadana noo dhexgeli faadumo ma lahayn haddii dhexgeli qaali waxa qisaaxay tiri maanta wadi qisaasna qosa kale waxaan u badan youtube ka habeen dambe kaga shakeenina marka waxay qosatay inaan dhexgelin ha faadumo en marka een waxa dhacday markaa Cabdiqaadir oo inaan guursaday markan guursaday adduunka waxa ku waxaan u kulan adan maaragtay qof aadan jecelin guursaday een anigu ma qiyaamin waan u sheegay waxaan ku dhibaatadaas ay haysata een nolol kuma siin karo een hadaan maaragtay booska layga baahnaa aan buuxin kari waayo ka waran wuxuu inaan adiga ku caawiyo darteed baan ku guursanaya si kale ku kuma caawin karo أي عبد القادر سيدي منكو قرسي ده وحنكو رهي واي هاي وغاسة مركا كان لغا قرسي تيميا ها هاي ياي ما اوغي مرلوات كاسة كسا هدي اتكاتة لا خير كدي هاي قادر مركا قرسي ده وحاد عضي إنك مركا نس قرسي ني بحنبالي يدي يدي عيد صادق دي تقرر معي فيسبوك سالوس وضع تحي فيسبوك سالوس وضع ديجي تذكر ده صار ديجين قف كي وجوه رجع يسوع هم بل هي يو حياة هيد قبل إن أنت يدير إيه دي دي ده أنا قاعد أسكو في عنا صاحب من مركي وجوه رسينا يا رجال أنت أسكو أسكو له هنشرنا أيه بيلا سو هذا الشيء ولا على تهم بل هي بيجو تري إن أنا هو هم بل هي يو وحقيق إن كمان حمي جور كذا adii walaalkay calafkiinaan kala dhamaaday wallahi adii walaalkay adaan ku jeclahay een maanta inaad ma aragtay aad calfata mar labaad baan jeclaa een dhowr jeer walaalkay waan kala hadlay arintaada laakiin uu igu is qaadi waayay een intee walaal hambalyo ayay anuu jawaabi kari waayay gabadhii Cabdiqaadiro waayay marka la igu soo hadal qaado anigoo dhan waan isbedelaa waan gartaa waye walaal baan ku yiri si jidhka sabab walaalay nanti way iga tagtay dadkii oo dhan bay la soo hadlay waa la hambalyay telefoonka waan iska xiray hambalyadii waan dhibsaday markaa ay waxaa dhacay sababta u dhibsatay markaa maxay tahay ogaas waxaan u dhibsaday Cabdiqaadir oo maanta nin kale guursaday dhibay igu ahayd guurka hoos ma fara sanan ka guur waati hore ka dhax guu haysay ha dhibaatadii horena laba sano ka hor bay ahayd laba sano qof ilaa way dhibaatadiisi en gormad ilaa wasa ma marka islaayay anigu bal buu xanka fikiray gormad ilaa wasa dibkan wali ma uu ku haysta gormad ilaa wasa Cabdiqaadir oo galbaha kamid ah galabkii koobaad en arooskii maanta oo kala markuu dhacay gininkii daba dadku تحسيه ما مقلصة إيه حبليينين قلبك حكتي أيو سواعي يا بخ سواعي نينك إيقو هرا أتكات أتكات هاي ويسواعي السلام عليكم عليكم بالصلاة إن مركا لبها بلود بيلة جوغينا ناظير تايا ينن عن صاحبنا هايو هاد الرير سويدانا markaas uu guuri een inaan kula hadlaa raba
waaye baan ku yidhi ايه gabdhihii baan ka dhexkacay qolkalaan galay. Qol kale markaan galay buu hadal wuxuu iga bilaabay maah maah maalinna taladu maahmaahdii ma garanay adu maahmaah ah maalinna taladu marna waad garan weyday marna waad gaari weyday mooyaan wax saasa maxaa ka galay talada soo ka 3 sano aad sugayso bariisi haye 2 sano weeyaan iyo bilo haye markaasaan ku yidhi maxaa dhacay markaasu igu yidhi horta waan ku hambalyaynayaa horta waan ku hambalyaynayaa waan ku hambalyaynayaa laakiin waan ka xumahay ma moodin inaad saasoo dhan u fududaanayso ma moodin inaad saasoo dhan samaynayso ma moodin inaad qof kale nala la wadaagayso anigu adduunkan kugu jeclahay waan ku jeclahay yaa wallaahi saasuu igu yidhi waxaan ku yidhi maanta maxaad ii tiri kelmadda horey maxaan kaaga waayey 2 sano oo dhan baan kaa waayey maanta maxaa ii tarasaa maxay ii tarasaa maanta waxba ima tarasa waxba ii yeelisaa baan ku yidhi maanta teeda kale shalay tor intaan kala tagnay maanta maan guursan 5 bilood ka hor intaan kala tagnay maan guursan 6 bishii 6aad sanad ka hor intaan kala tagnay maan guursan waa 2 sano oo 2 sano habeen iyo maalinna ooyeyey habeen iyo maalinna ku baryayey soo hel baan ku yidhi gabadha 20 jirka ah ee maanta reerkeedii ka baryasa ninkii furay reerkeygii dib igu soo celi car soo hel baan ku yidhi car gabadh yacni 20 baad sheegtay 30 jira soo hel oo ninkeeda kula igu noqo سبحان الله سبحان الله إن الله ولا لا وانت هسكو علم انت هس وقاس اي نفسي سهل مدك فايدي سنة هبلو سيدي حين اكون اكو جرتا كل هبلو بدنت داي مغلسان ولي قيني أليهين انا وحد احرق نهاني قحتا يقدر رقو حاج شعرين دوما كينا مسكعة كأب وحبا يما ترسو عبد القادر وحيا على فربادنا هل كان كشيك جرين كشيك كريم باجرا maadaaba dad maaragtay iskuna fiican maanta nahay awlaadna naga dhaxayso wax walba halkan kama sheegi karo laakiin wixii suurta gala baan kaga hadlayaa halkan walaal markaa halkan margi xaal ku mareeyey telefoonka waan iska dhigay laakiin waxaan awoodin wiilkaas hadduu telefoon ii soo diro inaana dhigi karin ilaa uu isagu dhigo ilaa uu la hadlo oo maaragtay isagu igu yidhaahdo ma habeen wanaagsan ama maalin wanaagsan inaana anigu odhan karin aan walaal qabo ayaana dhigi karin waan la hadlayaa ilaa intuu ka odhanayo macasalaama haa wallaahi أعوذ بالله من الشيطان الرجيم هيا إيغا ماها إن أن ماركتي جعيل جيسي إن أن ماركتي يعني وحيقت هاي يعني مد والله ما قران كرا أنا ريت إيغا هايستا نين إيغا هايستا نو ناكسن أوي هاي نين احترام بدن أوي هاي nin intuu markuu arko inaan fikirayo markuu arko inaan warwarayo markuu arko inaan guriga boorin ku dareemayo telefoonkiisa furaha gaadhigiisa igu yiraahda orod gaadhigayga ka hayso oo meelaha soo marmaro iska soo nafis ayuu ahaa ninaan agti sadiiqad kuma dareemaynin dhibaatana kumaan dareemaynin nin aada u wanaagsan buu ahaa waxaa dhacday Cabdiqaadir qof kasta oo isla kaayo ogaa ayuu wacay gabadh habartay oo aan saaxiibnahay buu wacay sidaan maaragtay usoo ceshan karaa sidaan usoo ceshan karaa acuudu billaahi min ashaytaan hablo horta su-aal bay weydiinayaan nin aad kala tagtay iyadoo lagu qabo telefoon ka qaban laydeen
وما لا سي هادلي لا بس انا اتسوي سد كبري سي وصل لعبه هاي ارمكو تاغي مركا تاو هاي ان لبسنا waxaan leeyahay hadalkaagi ma raacay in waxa dhacday walaalo inaan de kulay dad baan naga dhaxay awlaad baan naga dhaxaysa ilmihiisu soo wacdaa waan in aad u awlaad jecel oo u ilmo jecel oo markasta ilmihiisa ka warhaya en qofka markaad rabtid inaad de ka waashana waad ugu soo gaban kartaa taasina maalta wada fiican halka way kaaga banaan tahay أنت قادر وحد عضي ننكيغا عن مركز قبنو وقال صحبك هذا بحا يا محاوية موت قلص بلك بحا وحا حد بيل عمل المغلا هادير معاي قلبه مكود هادير سنة هادير عدو أنت قادر ننكي عن مركز قبنو واني وناكسن لكن وحو إقاقري ناقو قبي يا ما كان دنبه ها لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم جايز وقت كاتي دي توس وانا نكي لها قلبي نكود تشنية انا نكي ولا كوي لوسينية قلبي حب حب بناي نيو ولا اكسان بناي وقاسو مركا دوقا تيم حد بناي تي مركا تتكي ما قالا دي تشوقي وحلي قولي وهي بالناك بو قبائي مانكا سالة ماي ما قبو دادك دادك معرات دو مركا صاحبك لا احنا ميهي اما دو مركا انت بدن راع راع قفسك كلي سعودو دي مقالك لغو سو كرطيو مقالك لانتا كو سو لكاتيو دادك عان سا او دي فهمي باناهاي وحالي قولي ان نكا سناك تاسو قبا هبلاي وقبي شري ان محي وحيالا ساسا ninkii markaan ku raahdo hay naagta saaqabta waka waka waan qabi jiray laakiin way iga tagtay shaqan isku ma lihin illa maanta naagti ay xidhayba markay weyday ya markii ay weyday bay xidhayba waa bal xiray ka waran ninkaagii oo gabadhka ay soo xidhay jeelka la geeyay leeyay ninkii wuu iiman waayay hay ninkaagii waxaan baad maqashay maxaad maxaad dareentay ugaas ما يسقى حرن ما مقل عبد قادر صبح بان أنا إن محن كرادة إنت قراء دي سمية أو أنا ذيك دوني أو مركب لو ترجع من حري عبد قادر أو يسلبش يجور يسيبه مركب دور بلاد بمضان نال الله هاي إلا يشم بلاد بمركب بمضان نال الله هاي أو أنا لو ترجع حري سك معركتي إن ده كوكو حنوست إيه حن حنوست إيه رب هذا نمئه عادي أنا سك هيقول جيكرير كي كان هيستو ayaa adeeg baan doonay adeeg diiwaan ka soo noqday quraacdi baan sameeyay anoo meel yaro waxaan lahayn markaa gurigu geed weyn buu lahaa deetana waxaan anoo fadhiya geedka ee meel yaro hara oo tigaad ka soo baxday aanba caws yar ka soo baxay inta roob da'ay anoo halkaas u fadhiya meel yaro qabow subax meelaha markay 9:00 tahay isna wuu hurdaa inanteena agteeda ku ciyaarasa ayaa albaabkan uu ku soo gargarahay haye الباب كبا أنفر سوا أسكر أعوذ بالله هيا أسكر تيبا وحان كون محارب تان هبل بان ربنا هبل متشوغا ها وشوغا أوكي إنا أوقلنا ربنا وحان كوري عرور بأي شوك تا كوريغا مركا إن أنا إدين سو توسيني تي محان كورا دهالكا إيغا شوغا كوريغا إيغا شوغا مركا نينجل سو دي بايدو أرون تي دي كسو شوغا ولا الأرسو توسي أنا مركا نمان بي مركا إسها حيستين نمان كبان مولاينا يا مركا عنو أو ديبو ماركو هاي وان لها اللي هبلو هبلو ها أسكر بابنانكو قوشو تيكا ميرو أو كاكا ماش إنما دي نمان كي أسكر تيوانكو سونو حنكو والال أو ميرانا يا وانين هردا انتو قعو أو ميرو وين السوكتان هاي وايبا ديهم والال وان سوغنة هاي بسم الله الرحمن الرحيم والله وانا واكون نقضي ان انتو قراع دي سيو ديارة با انتو ميرين اي اسو دياري ان مركا او نحسن يهي انا وحبا موغي دا عاد بانا هاي او نحسن يهي ساو مركا ساو حنكوري محاي كار ربان محاي كو صحر يهي مركا سو شاكة دي يعني وغا بيقول وا شاكة دا تتنا انتو للي بسن اي بان قراع دي افكا اوغو قراي ساو كل بشار حرن اي كل بسوال حرن اي بانا قراع دي افكا اوغو قراي ساو يمكن تيجي كل يوا تشيك بو تقياي
yaa ninkii oo gabadhiisii ku xidhayso uu ii iman waayey isagoo barnaamijyadii xidhanaya aadna marba la daba socoto cuntada. Wallaahi ma ogi, ma ogi soo maaha. Haya afkan ugu guray wuu iska dhammaystay, siduu socsocnayay uu dhammaystay uu baxay. Haye markuu sidaa u baxay jeelka la geeyey, markaasaan ku uri, markaasaan waxaan ku uri welibana gaarigiisa baan ku kaxaynanaa, deetanaana gaariga kasoo celinaya, gaariga askarta xaajiyada ma fuulayo. Haye Cabdiqaadiru gaarigiisi baan kaxaynay, uu soo koray, anaa ku kaxeeyey, saldhigan ku geeyey, gaarigii baan kasoo celiyey. Waxaan diiday yacni si loogu kaxaynin gaariga askarta loo sii arag. Markaan intaa u sameeyey baan waxaan ku uri, markuu sii baxay baan ku uri qadan ku soo qaadaya hadhow. De kolley waa arrin dee ma garanaysaa socota, kolley u malayn maa inaad halkan u hoyanaysid jeelka, maya aniga qadaha ii soo qaadin waxbaha ii qabanin, waaya baan ku uri isteji. Waan soo noqday meelaha markaa uurkaygu 6 bilood buu kusii dhadhowya, 5 bilood iyo dhowr bilo, 5 bilood iyo dhowr cisho weeyaan, bishii 6aad baan gala. Qadadii baan u sameeyey anigu waayahay baan isaga ku uriyay, waxaan isidhi dee waayahaydaa u dheh intuu hadalka kugu soo celin lahaa. Qadadii baan u diyaariyey, maxaan kulaa suuqan adeeg kale ka doonay, hilib baan sameeyey, bariis baan sameeyey, sharaab baan sameeyey, cuntadii baan diyaariyey, waan soo qaatay. Inanta yareed baan gaariga kusoo dhex ritay, waxaan soo qaaday qadadii baan soo qaaday, isagoo geed hoosti fadhiya oo aan meel sheelay waxba lagu riday. Markaa waxaan ka garanayaa nin aabahay ay maaragtay xagga hooyadii ay wax ka wadaagaan, aabahay abti ugu beegan ayaa meesha jooga. Markaasaan ninkaa markaan arkay waxaan isiri, kolley ninkaasaa maaragtay arrinta ka wareysanaysaba, horta isaga u tago soo eeg. Inanteeda yar aad buu jeclid markaa adeerkid, inanteeda iga hor aragtay way ku carartay. Markaa qadadii baan u geeyey, markaasuu igu yihi maxaa ku keenay meesha. Markaasaan kuuri maxaa ku keenay, waa maxay adaaba xirane mawaalantaa. Isagu wuxuu ka carray markaynaad ogaatid waxa socdaa. Waayahay adigu waan waayahay, orda iska tega, buu yihi inanteerna meesha ka kaxee, wakaa inanteer kaxee, halkan oo kale ilmaha lama keeno maxay haye. Baan ku yiri waayahay kheyr badin baa ku rajeynaya, laakiin in lagu soo dayaan rajeynayaa caawa galabta. Maya waa iska dhamaanaysa, waa iska dhamaanaysa haye. Waxaa dhacday Cabdiqaadiru markaan kadinka mariyeyba odaygii salaam awow, masaan kuri awow maseetaa ma fiicantahay kheyre, ninkan aad u timi miyaa taqaanaa buu igu yidhi. Yaa ninkan aad u timi miyaa taqaanaa, adkaatay haddii adkaanaysaa marka. Haye markaasaan kuuri haa awu waan aqaanaaye, maxaa ku dhacay? Markaasuu yiri dee xaaskiisi baa soo dacweysay. Haye waxaan kuri yaa haye oo xagee joogtaa? Waa gabar reer Hargeysa oo reer Hebel, reer Hebel, reer Hebel oo kaas adduunka maalinta xataa qabiilka waa nacay Cabdiqaadiru. Qabiilka xataa waxaad moodaa inuu qabiilku waxay ku sameeyey aniga markii naagtii la ii sheegay oo iyadaa xidhay haayo reerkoodu xisbiga maxay bay haystaano, waa reer lacag leeyo, 9 nin bay la dhalatayo, dee nimankiiba usoo tilmaantay, nimankiiba usoo sheegtayo, nimankiiba jeelka guruday. Yaa masaas ahaa ey awow he, maxaa dareemaysaa markaa ogaaso? Waxay igu noqotay arrin kaloo la yaab leh. Haye gurigan imi waxaan isidhi waan yaabay horta, waxaan isidhi isagii waa dhibaataysan, dhib kale ha ugu sii darin, waxna ha weydiinin telefoonkan, sida marba waaw ma ku tiraada dee kadaab iyo been waas iyo ma ku tiraada. Haddana markaasaan isleeyahay iska daa waxba ha ku odhan, isagii baaba dhibaato maaragtay kula jira lugaha, markuu taa kasoo dhammaado adiga taada u bilow, laakiin ha iskugu darin labo. Waayahay gurigii baan iska imi, aroortii baan isidhi quraac u geysaa, gebigiisaba jeelka Hargeysa loo wareejiyey.
أدكات وقبع أرلضة هاي واني قواعي وريا هي هي نعلا ناكتا كا أذكو يالبان كو يودمركا يا نعلا ناكتا كا أذكو ياليكو مربدين عكو إريانسا جيل كبوري ممحاو قطكت أدكات أدكات تاي وغاسا واع نكي واعيدي قايس وغاسا مكوس حسن تاي عايتن تو هاي markaasuu igu yiri in maye xabiibista jana wax ku faahansiinay war faahfaah lama baahna baan ku yiri hay waa ogahay in miska digo nin baa ka dhiga naagta ama qab ama fur marba yaa dhinac lagu jijiidinine hay nin baa ilaahay ka dhigay adigu waan abaar baan canaantay in laakiin waxyaalo kale kulamaan hadlin in adu waa la soo daayay laakin amr waxa lagu sii inuu la joogo ma gudda la joogo ha hey amr waxa lagu sii inuu gabadha la joogo la noolaado hey en waa yahay sidii bu maxan ku dhahdaa markuu maqnaa 15 cisho ayaan hanku uri ayaan waxaan habeen habeenada kamada isiri maxaa harta adigu ma dhagax baa tahay ba ninka dib soo ka baxay ma dhagax baa markaa adigu taa ninka ama wayn halka yimaad dad wada hadashaan ama wuu soo ka maqay markaa ugaaso laba week ma laba week baan ku iman ha markaa ma ka warwareysa ma ya labada week say ugu dhaafeen ba garan maayo warwar habeen kuma seexanaysid ba maya laba wiil kadib waxaan isiri horta adigu ma dhagax baata hata hata aan jeclayn oo rabin de waa inuu maaragtay adigu maxaa taha adigu waa yar masayr Cabdiqaadir waa yar masayr tahay yar xogaa ha waa labadii habeenimo mar ay ahayd oo masayr yar igu kacayo shaydaan qaatay baan la hadlay anku warkaala anigu markaa ma eenin guriga geed ku dhex taagan baana hatta hadaan soo dhaqaaqin wax kala isku arkaysaa ya hatta hadaan soo dhaqaaqin wax kala isku arkaysaa ninkaaga wad rabtaa markaa ha waa ma soo hadda soo dhaqaaq baan ku yiri hey ma sha Allah tabarakallah adigu ku gudii meelahaas ay ahayd labadii iyo barkii markay ahayd albaabku bay ku soo qarqaraacay ba adkaatay hey markaa shuruwaa kan in arintu saad mooday maaha niman baanu sahaysanay wuxuu ku adkaystay in niman sahaystaan waan ku ogahay baan ku naagta soo gebigaagaba ku garaacdo ku leedahay yelkada aday ku taalaa aday taasi ku taalaa baan ku yiri afkaaga iga qir ma qabtaa mise ma qabtid maye waa kan adigu markii dambe wuu iska qirta ما يستغفر العبد قادر وضفره هاي نكي دفر قبضي ها مركا عاني قولا محاني يدي سكايري عادي انا ساسو قو ضفره مركو يدي اللي تشوغو عادنا هادر وضفره يا سو ماها عادي انا وقو ضفره يا مركو يدي اللي تشوغو إلي غي سبان كو إلي حدا عادن هنت إي شيغين او أفكا عادن عادن إيغا قران وحاو الله وبالله وطالله يين عادن كله تشوغين عانو قونا هيا جايز هل مرسا جايز شاشات قراعة سدح كمين لابو غلا فاكو توقتان وكو دل بيجا يوم التعظيم وكو عمدستي وحان سيرشادي ان هكو دك دك الفورتانيو وحيالا حاس سكدا سكا عامس عدقو وكو عدكيستي لور عشو چوغي هادانا وال تليفون باو سوال استغفران لما عينكا وحالوغو سو لغو سو ان بحالكي وحالوغو سو دراي nin markaa meesha xilka hayo ay maadeer yihiin oo in adigu dawladda wax ka ah oo adiga uu kuumuu iman baninku ma yaanu ila joogaa laakiin adiga darta uu iman magaaladaadi ma yuu u yimso aniga ku jiraa anigu soo dhaqaa laakiin waxa la soo hadlay markuu dhow cisho joogay oo haddana la soo weydiiyay lagu yiri ninkii soo tag haddana de inuu jooga la rabaa nin markaa dawladda wax ku ayl maadir yihiin bal ugu yiri ninkii wuu tagay haddeer waa inaad u yeedhaa ninkii baa kuuri waraya imika soo dhaqaaqday taaganta dad fadhida toona markaa gurigiisa gabadhii kaa loo celinayaa ha
معلن كستولي علني هو حنا كان مربى قولي لقيني يا مركا. توا حالة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. مركا ضمانت شوفي الضمان ما هي ما وحنا نقول حاس بيسي كذا لو وضع ما حدنا ما حدنا ان شاء الله مثلا ايه بسكا ما حدنا بقى ارنتي.